السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان اسحات قيمها بدن اي كخيران قناه كان يوتيوب اي غراتسو سكسو نقد وناكسن عشر كان وعشر كلي حاد اي برشه ادوبي الستريتر ما انت حكو بران دونا حلو مغاو باث فندر فلنا دي اداون عشر دي ميد كان كوري داو سيادو فانتو عشر كان وحو كسبسن يحي انو غدو قلنا عشر كاني ميشان اسنشيال سكاي وحو كبدلي دونا اسنشيال كلاسيك سي وحو البابا هلكان اي نوغو سومران اي نوغو فودوتو waxaan maanta sameeynaa wax lagu magacaabo Pathfinder waxaan ka soo bixineynaa meeshaan hadii wax weyn aad meelahan ka arki weydo halkaan window ay ku qoran tahay aad ku dhufanaysa halkaan ay ku qoran tahay marka Pathfinder ayaa halkaan ka raadinaysa waka hadii halkaan kaaga muuqan waayo aan falaar aan yad isticmaalaysa hoos inaad u degto inaad kor u degto hadii aad muuska isticmaalaysana kor u wad ilaa aad ka aragto Pathfinder oo mid kana kaas ayaan dooranaynaa ama waxaad isla qaban kartaa shift control F9 hadii aad isla taabatana isku sii natiijada halkaan ayay ku noqon doonta marka halkaan ayaan keensan doonaa waxaan oran halka ay ku koobnaan doonaan inshaalla meeshaan waxa weeyaan kalarka ugu horeeyay noo saaran waa midabkan midabkii doonta ayad ka dhigan kareysa marka si aad wax walba halkaan ugu soo muuqdaan waxa marka maanta aan baran doono wax weeyaan waa qaybahan ee halkaan lagu magacaabo unite waxaan kala arki doonaa minus fronti halkaan kale waxaan ku arki doonaa intersect marka dhamaantood waxyaaba ay qabtaan mar walba muhiim u ah qofka rabaa inuu illustrator wax ku design gareeyo ayaan baran doonaa waxaan ka bilaabi doonaa maanta midkan ugu horeeya ee shaqadiisa oo lagu magacaabo unite inaan wax unite gareeyno ayaan bilaabeyna insha Allah waxaan marka uu horeeysahay ee shapes halkan inuu jiray cashar ayaan ka soo baranay rectangle-iskan kuwa noocyadan ayaan mid ka soo qaadan doonaa si aad u aragto waxaan ku hormari doonaa soo qaato ellipse tool halkan kala markii aan ellipse tool doorto midabkiisa jaalaha iska lahaado halkan ayaan alt qaban doonaa waan koobiyeynayaa marka intaan markii aan koobiyeeyo oo alt anigu ahay adana mid kale ayaan koobiyeyn doonaa alt ayaan qaban doonaa waka meeshaan waxa igu diyaarsan hadda saddex ellipse tool marka saddexdoodan ayaan waxa rabaa inaan ku sameeyo wax lagu magacaabo unite si u jeedada way kala qaybsan yihiin midambeed ayuu yaala marka dhamaantood waxa rabaa inaan unite gareeyo si aan dib isku soo celiyo meeshii aan rabo markaan dhigto oo qaabkan ayaan wax ku sameynayaa inaan highlight grade dhamaantood oo sidaas aan u doorto selection-ka kadib ayaan halkan ku dhufan doonaa lagu magacaabo marka unite si u jeedo hadda dhamaantood way unite gareysmeen waxay noqdeen in isku mid ah hal shape ayay noqdeen marka dhowr shape ayaad wax ku design gareynaysa dhowrka shape hadii aad rabto inaad dhamaantood hal shape aad ka wada dhigto waa dooranaysa dhamaantood markii aad selection-ka ama highlight gareyso kadib ayaad unite ku sameynaysa hadda kalarka waan ka bedeli karaa wax walba aan rabo ayaan ka dhigan karaa markii aan doorto kadib kalarka halka sida ayaan ugu bedeli karaa marka inaad fahanteen waa rajeynayaa qaabka waxa loo unite gareeyo kuwan bismaa kulli rectangle-ka shape-ka wax allaal wixii aad rabto ayaad unite gareynaysa markii aan sidaan u doorto si aad u jeedo hadda wixii kala yihiin laba shape oo kala duwan midna waa ka dhamaantood ayaan rabaa inaan unite gareeyo waa isku keeni markaan qaabkan u kala iraado waa ilaad gareynaya kadib waxaan dooranayaa unite oo halkaana hal shape ayay noqdeen right click hadii aan iraado group maaha oo wax weyn group kuma jiraan waa hal shape oo isla mid ah marka inaad fahantay qaabka loo unite gareeyo waa rajeynaya marka waxaan u baahanahay inaan u gudubno midkan xiga ee lagu magacaabo asaga minus fronti waxa weeyaan qaabkan inaad wax ku kala jarto waad isticmaali kartaa marka si gooni ah mid cusub ama shape cusub ku tusin maayo midkan ayaan isticmaalaynaa waxaan u baahanahay hadda rectangle kale ama shape intaan soo qaado midkan lagu magacaabo starting ama xidigta ayaan soo qaadi doonaa halkaan oo kale ayaan keenay xidigta sida u jeedo meesha ay taalo waxay leedahay midabka duugan midkan waan ka bedelayaa diyaar ama kiisa aan u deyn kara midabkan oo kale ayaan ka dhigay marka sidaan markay tahay waxaan sameynayaa waa highlight gareynayaa dhamaantood waxaan sameynayaa marka minus front intaan isticmaalo si aan u jeedo inuu dhexdigti lagu dulooliyay ama qaabkaas kale loo sameeyay halkan hadii aan keeno meesha aan geeyo waa u jeeda xidigtu inay qaadanayso midabkan dhaga waxa weeye weena dalooshaa meesha si oo qaabkaas ay u egtahay marka minus frontiga si ka duugan sidana waa u isticmaali kareysa hadda waxaan soo qaban doonaa hal laba rectangle oo kale mid baan halkan dhigay mid kale aan dhigay haddana halkan oo kale labadooda markii sidaa yihiin wuxuu sameynayaa marka midkan koreeya ayuu kan ka jari doonaa kan hoose uu ka leexanayaa midkan ayuu ku jaraayaa marka asaga hadii aan highlight gareeyo minus front aan isticmaalo waa u jeedaa midkii meeshan yeelo dhan waa u baxay oo kaasna inta uu ka haystana waa la jaray marka jariinka iyo dalooliska wuxuu dhanba asaga ayaad u isticmaali doontaa insha Allah waxaan gudbeynaa marka qaybtan xigta ee lagu magacaabo intersect halkan ayaan kasoo qaban doonaa hal rectangle right click ay iraado rectangle kan ugu koreeya
ayaan dooran doonaa asaga. Sidaan kale markii aan u doorto xoogaa yar ayaan dhinacaan oo kale u leexin, qaabkaas kale ayaan ka dhigayaa. Markaas sidaa aan ka dhigo wax weeyaan selection tool-ka, waxaan qabanayaa alta, asaga ayaan koobiyeynayaa. Sidaan kale markaa u koobiyeeyo waa okay. Markaas sidaa u jeedo waa laba shape istur saaran, labadaba waa rectangle. Markii aan highlight gareeyo asagana, intaas u dhaxaysa ee hadda muusika kugu calaamadeynayo dhexdeedaas kan wuxuu ku sameyn doonaa inuu intaas ka reebo labadan geesahana uu bixiyo. Marka aad kali ku siiso waxaa kuu soo haray intii hadda aan ku calaamadeeyey. Qeybahaas kaloo dhan wuu bixin doonaa sida loogadiisa ama astaantiisaba ka muuqata. Marka control z aan yiraahdo si aan dib u aragto wixii uu naga saarayna waa kuwan, waxa uu noo deynayaana waa inkaa. Marka waxaa shaqada kuu qabanaya waxa lagu magacaaba intersecti, waxa weeyaan asaga ayaa shaqada kuu qabanaya. Midkan ku xigana waxaa lagu magacaaba asaga marka exclude. Excludeku waxa weeyaan intii haddaan uu noo reebay kii hore waa bilcagsi, intaas ayuu asaguna waxa weeyaan tiri doonaa, intan kale ayuu noo reebay. Aan dooran asagana qaabkaas ayuu ka dhigi doonaa, meeshii caddaan ayuu ka dhigay waa uu tuuray. Kanna aan doorto control z aan yiraahdo waa ka kan aan doorto waa ujeedaa. Labadooda waxay isku yihiin bilcagsi ayay isku yihiin oo qaabkaas kale u shaqeeyaan. Control z aan yiraahdo mar kale waa ka markii aan doorto waa ka qayb sidaas ay u shaqeeyaan labadoodaba. Marka haddii aan doorto oo kadibna aan right click iraahdo meesha ay ku qoran tahay in group, haddii aan ku dhufto meesha sida ujeedo waxay noqonaysaa laba kala qaybsan ama laba shape oo kala duwan. Marka qaabkaas ayaad u sameynaysaa insha allah. Tijaabi inaad tijaabisana waa muhiim si aad u aragto shaqada ay qabtaan. Marka afartani mid waa unite oo sidaan ayuu kaa dhigayaa, midna waa midkii daloolinaya oo wax walba wax weeyaan shape-ka koreeya ayuu ka jarayaa midkan hoose oo anaga xidigtii soo saarnay halkaa ka jaray. Midkan wuxuu sameynayaa inuu kan iyo kan baas ka saaro labadooda intay ku kulmaan ama intay xiriirka leeyihin isbuu ku reebi doonaa. Kana waa bilcagsi meesha cad buu ka dhigi, labadan xabo uu ku deyn doonaa, labadooda meesha ku kulmaan ayuu jarayaa. Marka balhan shal rectangle oo kale aan ku tijaabiyo, midkan halkan oo kale keeno, midkanna sidoo kale aan qaabkaas kale iraahdo aan highlight gareeyo halkaa markaan imaado see ujeedo waa ka caddaan ayuu u bixin. Marka control z aan iraahdo qaabkaas oo kale waa ka labadoodaba waa qaabkaas ayay u shaqeeyaan. Kan aan iska saaro marka waxaan u gudbi doonaa halkan marka qaybtan hoose ayaan u gudbi doonaa, divide ayaan ku hormaraynaa. Divide shaqadiisu waxay tahay haddii aan soo qaado hal rectangle oo kale si aan kugu tijaabiyo, midkan oo kale marka aan meesha keeno, mid kalena aan kusoo daro qaabkaas kale aan yiraahdo selection tool aan ku laabto aan highlight gareeyo kadibna aan ku dhufto divide. Divide waxba makaa tuuraayo, kan ayuunu kaag dhow yahay shaqadii kuwaanay qabanayeen. Mid wuxuu noo sameynayaa inuu intaan dhexe noo daayo geesahan bixiyo, mid wuxuu sameynayay inuu inta dhexe bixiyo geesahana kuu reebo, kan wuxuu kuu sameyn doonaa inuusan waxba kaa tirin oo siisa kugu daayo. Haddii aan right click iraahdo meesha ay ku dhuftaan group ay ku qoran tahay si aan ujeedo, qaabkaas ayuu ka dhigi doonaa wax walbaba, laakiin wuu jarjarayaa waxaagii waxna kaa tuuri maayo. Inaad fahantana waa rajeynayaa asaga. Hadda waxaan tijaabin doonaa marka midkan ku xiga ee lagu magacaabo trim. Midkan ayuu kaag dhow yahay asaguna qaabkiisa kale ayuu u shaqeeyaa. Haddii aan tijaabino si aan u aragno, waxaan soo qaadi doonaa ellipse tool, halkan ayaan keeni doonaa asaga. Ellipse tool-ka markaan keeno, selection-ka ayaad kala ku siin, kadib alt ayaad qabanaysa si aad u koobiyeyso. Halkaas kale markii aan koobiyeeyo, tusaale midkan oo kale midabka aan ka bedelo, aan ka dhigo midabkan blue-ga oo kale ama wax weeyaan cagaar, midabkii aad doonto. Cagaarkan awl ayuu ahaa, jaallahaas haddii aan ka dhigo si aad u aragto. Markii aan minus front ku laabto intaan highlight gareeyo, kan oo kale markaa ku laabto wuu ujeedaa bishan ayuu isoo saarayaa, balse kani wuu ka dugan yahay haddii aan iraahdo control z markuu qaabkaas kale ii noqdo. Haddii aan ku dhufto midkan lagu magacaabo trim, waa ka trim iga tuuri maayo qaabkaas. Right click hadaad tiraahdo n group aad ku dhufato waa ka bishiina waa kuu diyaar. Midkan shape-kan kale circle-kaana makaa tuuraayo. Marka labadoodaba siyaas ayay iskaga dhow yihiin. Kani wuxuu kuu sameynayaa shape-ka koreeya ayuu ka jarayaa midkan, kana wuxuu kuu sameynayaa wuu ka jarayaa laakiin kaa tuuri maayo, kaasna wuu kaa bixin. Marka inaad fahantay asagana waa rajeynayaa qaabku u shaqeeyo. Waxaan u gudbaynaa marka midkan ku xiga ee lagu magacaabo margin. Magic-ku midkan ayuu kaaga dhow yahay kii had aan soo aragnay unite inay wax la unite gareeyo. Marka marna way kala dugan yihiin, marna isku qaab ay u shaqeeyaan. Kala duwanaanshiyaha haddii aan ku tusiyo, halkan waxaan keeni doonaa ellipse tool, waxaan dooran doonaa selection-ka. Ellipse tool-ka alta ayaan la qabanayaa waan koobiyeen. Mar kale haddii alta kale waa kan qaabkan oo kale ayaan ka dhigay. Marka kan waxaan ka dhigayaa hal midab, waxaan ka dhigayaa cagaarkaas oo kale. Kanna sidoo kale waxaan ka dhigayaa tusaale waxaan ka dhigay midabkan kale, bas saddexdan way kala midab dugan yihiin ujeedo. Markii aan doorto ee highlight gareeyo, haddii aan doorto margin-ka sidiisa ayuu wuxuu uga dhigayaa hal shape oo kala duwan, hal shape oo dhowr kalar le ayuu ka dhigayaa.
balse midkan lagu magacaaba United sida ma hadii aan counter result iraado markii ay helaad gareeyo hadii aan ku dhufto waka midabku uu koray oo jaalaha ayuu ayaga dhan wada siinaya marka mar walba merchinka ama isku keenida United ka iyo merchin way ka mid yihiin laakiin xuk kala duwan yihiin markii midabka la yiraado qof walba goonis ayuu baxaya sida ayuu ka dhigaya marka inaad fahanto warjiina raad kale dad tiraado aan group aad ku dhufato wuxuu ku soo saaraya shape dhowr color leh waxa soo ku sameynaya marka qaabka ayuu wixii u sameeyaa inaad ayagana fahanto warjiina ya qaabka u shaqeeyaan hadii aan u gudubno marka midkan ku xiga ee lagu magacaabo crop ayaan ku xijineynaa asagana kuwan control z ayaan leeyahay oo isku keenaya meeshoodii halkaas ayaan u qaadi meeshan ayaan barneysanaya marka midkan crop ayaan asagana sidoo kale ku tusinaya wuxuu leeyahay tusaalooyin badan marka tusaalaha ugu sahlan hadii aan ku tusiyo halkan waxaan keeni doonaa hal rectangle oo qaabkaana rectangle-ka markii aan keen right click ayaan leeyahay meeshan xidigtan starting ayaan soo dooran doonaa iyadana halkan oo kale ayaan keenaya xidigta markii aan keeno xidigta waxaan ka bixin doonaa fiilka ama caloosha ayaan nan leeyahay stroke-ga waan kordhinayaa wax yar stroke yaroo midaba wax weeyaan waxa u sameynaya blue gun kolley kor ayaan u qaadi laba ama saddex sida halkan u jeeda marka kan waxa weeyaan waa stroke xidig hal xidig oo stroke leh midkanna waxa weeyaan hooso aan halkan kasoo doorana waa rectangle marka labadooda isku highlight garaynaysaa kadib waxaad dooranaysaa marka crop see u jeeda wuxuu kuu sameynaya xidigtas ayuu ku jarayaa midkii koreeyay ama linekii koreeyay ayuu ku jarayaa marka haddii aan control z iraado si aan mar kale kugu sharxo midkani waa line stroga oo xidiga oo haddaan soo sameeyey kan ka hooseeyana waa rectangle marka dhammaantood intaa isku doorto ayaan waxaan dooranayaa marka crop wuxuu ku jarayaa xidigtii ama linekii uu koreeyay ayuu ku jarayaa marka control z haddii aan iraado mar kale waan sameyn karaa xidig rectangle-ka haddii aan weyneeyo oo qaabkaas kale aan ka dhigo xidigta dhan aan la ekeysiiyo waka oo aan highlight gareeyo crop aan ku sameeyo waka xidigtii waxa ii sameysmi doonta qaabkaasa adigu waxa weeyaan kan koreeya line ahaan haddii aad u diyaariso qaabkaas ayuu u shaqeynaya isaguna inaad markaan qaabkaa bal isku tijaabi insha allah inaad ku guuleysatana waa rajeynaya marka saa u highlight garee kadibna crop ku samee xidigtaasoo kale iyadana halka aan dhigo waxaan ku xijineynaa marka midkan lagu magacaabo outline outline-ku ma dhib badna halkan right click dheh laba rectangle ama rati saddex rectangle oo kale keen mid kale aan soo doortay labadooda waa kuwaana midka koreeya xoogaa midab kale ayaan ka dhigaya si aad u wada fahanto meeshaan waxay igu diyaarsan laba rectangle haddii aan qaabkaas kale iraaday highlight gareeyo aan ku dhufto meeshaan outline wixii dhan wuxuu ka dhigi doonaa line waka markii aan right click iraado aan group aan iraado meeshaan bilti arag wuxuu ka dhigay wixii dhan line kala socda ayuu ka dhigay midkan gooni kan wuxuu jirta gooni kan waka wixii dhan limekaas ayuu kala dhigayaa isaguna marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa outline-ka midka lagu magacaabo marka midkan ayaan ugu dambeeyaan baran doonaa minisback lagu magacaabo minis frontina marka hore aan soo aragnay labadooda waxay ku kala dugiyiin waa arki doonaa meeshaan right click ayaan leenahay hal rectangle ayaan soo qaadi doonaa isagana mid kale ayaan mar kale keeni doonaa kan waxaan ka dhigi doonaa kalar gooniya ugu koreeya waxaana ka dhigayaa blue gas okay sidaa markay yihiin labadoodu marka aan highlight gareeyo minisback haddii aan doorto midkan hooseeya ayuu ka jarayaa kii kore aan control z iraahdo cagaarku waa midka hooseeya bluuguna waa midka koreeya kan bluuga ayuu ku jarayaa cagaarka ayuu tuurayaa waxa weeyaan bluugaas ayuu soo reebayo keliya marka aad isticmaalayso mainis back marka aad isticmaalayso control sida ay iraahdo mainis front aan fiirino isagana qaabka kan bluuga ayuu saarayaa marka dhammaantood insha allah tijaabi tobankoodaba tijaabi mid walbaba wuxuu u shaqeeyay iyo qaabka u shaqeeyay waan ku tusay aniguna waxaan kusoo koobay halkan xabbaan kusoo koobay adigu isku day inaad rectangle soo qaada kala jarta isku daydo casharkan waxa lagaa doonaa inaad wax un baraatikeyso si aad u fahanto qaabka u shaqeeyaan rectangle-ladan iyo waxyaabahana inaad ku jarta ayaa lagaa rabaa marka casharkeenii lixaad halkaas ku egyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.